waan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee dalka iyo dibadda hadaan oo kale ka daawataan channelkeen magaalada burco ee gobolka togdheer waxaa aawa ay gashay xaalad kale jahwareer dhanka ciidanka dhanka ammaanka ah iyo dhanka dhaqanka ah ayay wajahaysaa caawa waxaana ka soconaya kulamo xoog leh oo iska soo horjeeda gudaha magaalada marka la fiiriyo magaaladan oo waayihii u dambeysay marti gelinaysay dhibaatooyin dhanka ammaanka ah deegaanada hoos yimaada iyo tuulooyinkana ay ka dhaceen dagaalo la xiriira aanooyinka qabiilka oo laba jifo oo ka kala tirsan garxajis iyo habar awal ay si toos ah ugu loolamayeen iyo sidoo kale tallaabooyin la xiriira dagaalada s s c iyo naflacaariga islam u dhexeeya oo saameeyey sababayna in dadka qaybtooda ay ka barakacaan kadib caawa waxaa laga dareemayaa saxmad ciriiri iyo sidoo kale in wadooyinka mashquul xoog leh uu ka jiro magaalada waxaa sidoo kale sannada kadib la arkayaa burco oo ciidamo badan oo u badan kuwii madaxtooyada islam ay dhooban yihiin ammaanka la sugayo wadooyinkana ciidamadu ay si tarab tarab ah u daadsan yihiin gaadiid dagaal oo ciidamadu ay wataan ayaa sidoo kale lagu arkayaa wadooyinka waxaana taagan khilaaf xoog leh oo waxaa lagu arkayaa qeyba ka tirsan xaafadaha magaalada ciidamo ka soo horjeeda muuse biixi oo baritaaraya mucaaradka oo hadda uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo cabdiraxmaan ciro oo markii uu buurta gacan libaac ka soo degay muuse biixi kaga hormaray magaalada burco muuse biixi weli isagu ma tegin gudaha magaalada burco balse waxaa la filayaa in uu saacadaha nagu soo aadan ee biriba tago magaalada burco waxaase kaga sii hormaray halkaas wufuud kala duwan xubnaha tegay burco waxaa ka mid ah ee sida weynna loo diidan yahay ninka lagu magacaabo buuni oo ah afhayeenka ururka kulmiye ee muuse biixi kaas oo lagu yaqaano in inta badan uu wax ka sheego siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha dega magaalada burco si gaar ah beesha garxajis taasoo muujinaysa in dad badan ay ka soo horjeedaan nidaamkan muuse biixi iyo sidoo kale go-aanada gaarka ah ee uu ka wajahayo xaaladaha gaarka ah ee xilligan taagan ciidamada naflacaariga ah ee snm xaalkooda waxaa u muuqdaa inuu yahay mid gebi ahaanba meesha ka saaraya dhammaanba dhaqdhaqaaqyada gaarka ah ee la xiriira xaaladaha waxay sidoo kale u muuqdaan in si walba arrintan ay saameyn ugu yeelatay caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee ay wajahaya naflacaarigu ilaa iyo hadda waxa ay qaateen go-aano iyo tallaabooyin gaar ah oo ay ku doonayaan in ay ku meelmariyaan rabitaankooda la xiriira burco iyo saameynta ay ku yeelanaya balse cabdiraxmaan ciro musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee wadani ayaa u muuqday in uu isaguna wado loolan adag oo ilaa iyo hadda aysan u hayn wax jawaaba islamarkaana aan loo heli karin jawaab rasmiya oo la xiriirta xaaladda gaarka ah ee ay wajahayaan gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee wadani cabdiraxmaan ciro ayaa halkaas waxa uu la tegay ciidamo badan oo uu doonayo in uu isku difaaco ciidamadaas ayaana waxay u muuqdeen in si walba ay difaaca u adkaysanayaan meeshana ay ka saarayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah ee ay wajahayaan naflacaarigu mar walba waxay u muuqdaan in xaaladdu ay kusii adkaanayso ceeb iyo ciqaab ay kusii siyaadayso ayna ilaa iyo hadda aysan helin wax ama tallaabo gaar ah oo ay kaga baxsanayaan dhibaatada ay wajahayaan burco waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan jabhadda garxajis oo si toosa u ilaalinaya goobta uu ku sugan yahay cabdiraxmaan ciro oo ah gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ama musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee wadani waxaa sidoo kale halkaas ku sugan oo isna saameyn ku leh xubno kala duwan oo ka tirsan dhinacyada mucaaradka ah taasoo muujinaysa in xaaladdu ay si weyn saameyn u yeelan karto marka la fiiriyo go-aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan naflacaariga snm xaaladoodu waxay u muuqataa in si walba ay saameyn ugu yeelatay culaysyada iyo caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan waxay sidoo kale tani u muuqataa inay tahay tallaabo aan wax badan laga qaban karin oo ah in muuse biixi iyo mucaaradku ay si weyn isku hayaan ayna adag tahay in jawaab rasmiya loo helo go-aanada iyo tallaabooyinka kala duwan
ee ay qaadaya naflaxariga xaaladoodu waxay u muuqataa in ay ka sii dareyso marba marka dambeeyana ay u muuqanayso inay tahay mid ay xaaladu ku sii cakirmayso Cabdiraxmaan Ciro waxa uu yaqaanaa boontiyada iyo dhibcaha siyaasadaha iyo meelaha laga sameeyo waxaana uu qaatay tallaabo la xiriirta in gabi ahaanba meel cad ay istaajiyaan isla markaana tallaabo cad ay ka qaadaan Muuse Biixi iyo xubnaha gaarka ah ee la socda Muuse Biixi Cabdi hoggaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana xaaladiisu waxay u muuqataa inay tahay mid ka sii dareysa maalinba maalinta ka dambeysa sii liidanaysa isla markaana ma uu hayo wax tallaabo ah wax go'aan ah iyo sidoo kale wax ka fiirsasha oo la xiriira xaaladaha kala duwan ee ka taagan gudaha deegaanada SNM Cabdiraxmaan Ciro iyo saaxiibadiisba waxay u muuqdaan in ay qaateen hadda go'aanka ah inay ka soo horjeestaan la dagaalamaan isla markaana xabad qalka ka geliyaan dhinacyada kala duwan ee Muuse Biixi iyo sidoo kale saaxiibadiisa siyaasadda Maxamed Kaahin indhaha ayuu cirka u taagayaa meel uu geeyo kulmiye ayuuna la yahay marka la fiiriyo xaalka caawa burco ay ku sugan tahay waxay xaaladantu keentay in ciidamadii ugu badnaa oo gudaha deegaanada SNM ay saameyn ku yeeshaan isla markaana ay qaataan go'aanno iyo tallaabooyin kala duwan oo caddeynaya mawaaqiftooda siyaasiga ah iyo go'aanadooda taasoo muujinaysa sida xaaladu ay u tahay mid si cakiran iyo sidoo kale qaabka goori-goorida dhinacyadu ay go'aanada ugu qaadanaya naflacaariga SNM xaaladoodu waxay maraysaa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee la soo afjari lahaa Maxamed Kaahin iyo saaxiibadiisa siyaasaduba waxay hadda ku jiraan xilli adag waqti adag iyo xilli ay aan la garanayn tallaabada ay qaadayaan nooca ay noqonayso iyadoo tani ay u muuqato inay tahay tii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa nidaamka naflacaariga SNM iyo sidoo kale jiritaankoodaba Cabdiraxmaan Ciro gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee wadani waxa uu hadda joogaa guul siyaasadeed waxaa tallaabooyinkii hargeysa ilaa buurta gacanlibaax ilaa deegaanada hoos yimaada oo dagaal ka socdaan ilaa iyo burco waxay ahayd guul toosa uu gaaray haddana marka la fiiriyo xaaladda caawa iyo sidoo kale hadalhaynta uu burco ka dhaliyey sida looga faaqidayo baraha bulshada ee deegaanada maamulkaasi waxay muujinaysaa in Muuse Biixi isagu uu ka saameyn batay uu ka waayay aragsan yahay isla markaana uu tusiyey dhaqdhaqaaqiisa siyaasadda iyo tallaabooyinkiisu sida ay bannaanka u yaalaan Muuse Biixina uu u fashilan yahay naflacaariga SNM ayaana xaaladiisu ay muujinaysaa in marba marka dambeeya ay sii liidanayso ay sii dhulacayso isla markaana meesha u dambeysa ay ka taagan tahay tan ayaana waxay tahay guul taariikhiya oo ay gaareen ururada ka soo horjeeda Muuse Biixi guul ay gaareen Garxajis guul taariikhiya oo nabar ku noqonaysa Muuse Biixi bar madow oo ku taala wajigiisa iyo sidoo kale in uu dhibsan doono mar dambe magaca burco iyo sidoo kale dadka magaaladaas ka soo jeedaba taas waa waxa ugu badan ee laga shaqeynayo isla markaana la rabo warqabta TV ayaan idin soo gudbin doonaa jawiga caawa iyo ilaa Ibriis sida xaalku uu noqday iyo waxyaabaha isbedela daawad haday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka fadlan subscribe taaba muuqaalkan like dheh una sii share gree saaxiibadaada kala duwan ee kugu wehliya baraha bulshada nagu soo biir daawade